سياسات حكومات مدحوين مصبيه عبدي ayaa waxay ahayd in biyaha dadka laga qabtiro sidoo kale halkan ay ka hadlayaan waa meesha ugu biyaha badan ee ay ka yimaadaan biyaha Hargeysa ee laga waraabiyo biyahaara waa in la mideeyo biyihi qaranka oo mideysan ay caasimadii soo gaaraan xukuumadu waxay xooga saartay in laga yareeyo ceelasha breefadka ee dadka gaarkii leeyihiin ee ay dadka ka yibinayaan in laga joojiyo oo biyuhu biyo qaran oo dadku wada leeyahay ay noqdaan ka soo iibsanayaan oo biyihii qaranka u helo ka beerta joogaana oo helo biyihii qaranka ka caasimada ay ugu imanayaan oo helo biyihii qaranka dad si xun doonayeen wax u maamulaan ayaa waxay rabeen in ceelashooda ay qortaan ay qotaan oo iyagu ku tasarufaan oo biyaha dadka ka iibiyaan oo beerbeer yaroo leeyihiin si gaara markaa xukuumaddu siyaasadda qaadatay waxay biyaha in la mideeyo wuu ku maamaanan yahay maareeyaha wakaaladda biyaha maxamed cali daarood uu ku mahadsan yahay sidoo kale wasiirka arrimaha wasiirka biyaha oo aada iyo aada isaguna ku dadaalay waxaan arkayay oon la yaabay shalay niman lahaa iscasila iscasilaadda iyagu dee qaranka waxuma magacaabaan waxna ma casilaan nin mucaarad oo cidla jooga oo odhanaya iscasil wax la dhegaysta maaha wasiirku muddo yar buu joogay muddadii yareeda uu joogay wax weyn iyo qaranka u qabtay wuxuu kusoo aadmay oo ku beegmay waqtigii abaarta dadaal badan buu bixiyey gurmad biyood bay galeen minbar ilaa galbeed wuxuu ceel ka soo furay qulujeed wuxuu ka soo furay sool wuxuu ka soo furay saraar wuxuu ka soo furay waxa weeyaan halkii loona jiray sool markaa biyaha xireenada kalaa dheeraa biyodhaankaa dheeraa dadkay la duruuf noqdeen oo waa kuwii soo wada maray waxay ku dacaydeynaya wasiirkoo dadka biyaha afka ugu qabanayo oo dadka miyiga jooga ugu geynayay ayay wax dacaayada ka furayeen iyaguna waa kuwii suuqa halkan dhexsi socday maanta dhawey qolada mucaaradka waxaan leeahay siyaasadda iyo kala saara waxyaabaha xaqiiqada ee nolosha dadka taabanaya biyuhu waa noloshii waa waxaan cidiba ka maarmin ka beertalaan ka maarmayn ka miyiga joogay xoolaha waraabsanayaan ka maarmin siyaasad cad bay xukuumadda muuse intii ay joogtay ka yeelatay intii xukuumadda muuse joogtay biyuhu way dhaqaaqeen afar ceeloo waaweyn ba lixda degmo laga qoday kayd baa loogu samaynayaa biyaha halka haddaan la kaydin oo kaydkaa lagu soo shubinna mushkilad bay noqon lahayd siyaasad cad oo wanaagsan bay dowladdu ka leedahay biyaha horehaadle iyo deegaanka lamidkaaba qolada mucaaradka weliba sii wadani waxay siyaasadeen mar walba noloshaa biyaha waan arkay dhowr jeer inay maareeyaha ku maagayeen wax kalena maaha waxqabadkaa wanaagsan iyo dadaalkaa uu wado ayay ku maagayaan iscasisha iyo waxaasina wax shaqaynaya ma aha labadaa mas-uul ee wasiirka biyaha iyo wakaaladaasina wax shaqo wanaagsan bay u hayaan qaranka in lagu ixtiraamo oo loogu duceeyo oo lagu dabagalo ayay mudan yihiin anigu fikirkayga maxamed ahaan waxaan qabaa wax weyn bay qabteen.